shirkan jaraadeed si wada jira xarunta gobolkaasi oo dowladbooramo ugu qabteen haweenweynaha saddex xisbi qaraniya waxay fariin ugu direen golayaasha wakiilada ee guurtida Soomaaliland oo la xidhiidhay in ansixiyaan xeerka kootada lagu xidhay haweenka doorashada soo socota oo ay hore u soo ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliland iyadoo loo soo gudbiyey golayaasha wakiilada iyo guurtida Soomaaliland iyadoo arrintani maalmihii ugu dambeeyay ay ka hadleen haweenka kala duwan ee gobollada reer Soomaaliland warrintii waxaa halkaas ka hadashay wasiir Cabdi Faarax oo guddoomiyaha ururka nagaad ee gobolka Soomaaliland waxaanay tilmaantay waxaan maanta isugu nimidnay oo shirkan jaraa'id qabannay shir khayr qaba Allah inooga dhige inaan ka hadalno kootadii haweenka uu siiyay dastuurka Soomaaliland taasoo loo kala hadlay saddexdii xisbi waxaan markii hore salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxweynaha ku xigeenkeena mar labaad waxaan salaamayaa wasiirada inoo ansixiyay ee inoo ogolaaday inay siiyaan dumarka qaybtooda iyagu inama siin oo waynu ansixin laakiin dastuurka Soomaaliland xeerka ayaa u yaala in haweenku la siiyo kooto u gaara kana qayb galaan talada dalka maanta waad ogtihiin hooyay dhibta ku dhacdaa dheeftana waxba kuma laabo gobol wadanka ama maxay hay wadanka taladiisa marka waxa weeyaan kootada waxa maanta dhexda u xidhatay haweenka nagaad ka shaqeeya ee muddada badan u soo halgamayay magacaygu waa Maryan Sheekh Taahir Geelle waxaan ahay gudoomiyaha xisbiga wadani ee booro ee awdal waxaan ka hadlaynaa halkan wax weeyaan maanta dantii guud ee haweenka haweenka Soomaaliland oo dhan dantii guud baan ka hadlaynaa anagoona u eegaynin xisbi maanta oo gobol ahaan haween ahaan Soomaaliland ahaan anagoo maanta halkan isugu nimidnay waxaan rabnaa xaq ayaga inaan dhacsano waxaan u sheegaynaa labada golo ee wakiilada horta golaha wasiirada way mahadsan yihiin madaxweynaha madaxweynaha xigeenku aad iyo aad u mahadsan yihiin golaha wasiirada way mahadsan yihiin kuwan fadhiidinta ah ee kuraasada iyaguba sharci darrada ugu fadhiya ee muddo dhaafay ee tiro dhaafay ee dhandhama jeceshaa waxaan leenahay wayna hortaala haddii aad ansixin waydiinoodna dumarka wuxuuga aad dhammaystiri waydiin aad ansixin doonin beri kamaale wax yarba kusoo noqon doona halka oo codka lagu sugayaa waa haween dabahayn haween laf dhabarka Soomaaliland maanta waa haween kuwa wax doorta waa haween kuwa wax kursiga fuushiya waa haween kuwa wax diida dhankeedina waxaa halkaas ka hadashay Saare Cilmi Maxamuud gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga kulmiye waxaana tilmaantay waxaan halkan baaq dheer iyo cod dheer baan uga dirayaa baarlamaanka Soomaaliland ee fadhiyay muddo badan fadhiyay ee bilaa sharciga waliba run ahaanta ku fadhiya waxaan leenahay walaalahayo in badan ba soo fadhiyeen haweenkuna waxay ka mid yihiin cididii ugu weyneed ee soo saartay ee halkaa maanta 20 sano fadhidaan idin keentay ee idin la xisaabtamin xataa aydan xataa dumarka waxa uu soo kordhin yaa weeyaan dumarka maanta kootada loo ansixiyay kootadii hortaala horena way u hortaali haddana way idin hortaala walaalayaal waba sii socotaan waxa idin ka codsanaynaa inaad kootadii sida ugu dhaqso badan aad noogu ansixisaan hadii rabbi ka dhigo magacaygu waa Nimcay Cismaan Cumar waxaan ahay gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga u cid intii waxaan aad ugu mahadcelinayaa aan u salaamayaa dalada nagaad oo mar walba iyadu diidiilaha iyo taageeraha dumarka inay hamigooda kor u qaado jacayl in badan ayayna inala soo shaqeeyeen runtii insha Allah siday dadaaliyaan marba inuu soo bixi doona kuna guwaad ku guuleysan doontaan dadaalka aad baan u mahadsantihiin baan dalahay nagaad waxa kale oo salaamayaa dhamaan saddexda xisbi ee dumarka jooga inaga isku garaba inaga isku dan waxba inaga ma gelin waynu soo saarnay intii nagu danaysanayso waynu soo saartay hadaba inaga ayaa intii shirkani jiraayd socday iguna dhankooda waxa halkaas ka hadlay haweenka kala duwan ee musharaxiinta Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.